السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادة أهد بإذن سلامة يا ميل والباقي قدامنا يا سعاوة. عاوة هاسي جبوتي كدي سنتهاي وحن آد وقول فرح سنة هاي ما أنتوا دموع فرح سنة هاي آد بعدين سلام يا رنتي إسكسوا دوينتي جيبوتي سوماليا آد بعدين سلام يا كل إيلا بعدين سلام يا ولكن إلى الشوا عاو كسارن تاي اسماعيل سودو ولالكي ليبان صومالي بان كفانا كمال سودو برادا عبد الله ما شاء الله ما شاء الله ادبا كل يلا بدك سلام يا عاوة عاوة فانو اللي فريق ما قدنا عثمان حاجي سولو وكل يا لاب عاو ملح سرا يقول جرتو بوشة ميا سولو وكل يا لاب وكو سرا نعيمة ما شاء الله ادريس كل يا لاب يا سلامة يا عاو عاو حول امها دعلينا يا مدني محمد عبد الله فرماجو ايوه مدحوينه هنا جيبوتي اسنا يا بيه هوغاندا ميه فاطمة عثمان كل يا لاب سودو سيستا احمد سودو احمد سودو صفية سودو حب جوي سودو صفي سودو نعيم سودو عاد بايدي سلامة يا عاو عاد بانو فرح سنة هاي يا كوشا كوفلن كوفلن لقد هنا الدافع سوليكا ودافع ودافع ادبا دي سلامة يا كوفيلان دوكو هنا يبيع فها دوكو
aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii maanta jawiga iskuma jiro, maanta jawiga jawiyadii hore aan ku jiri jiray waa ka gedisan yahay. Caawa, aad baan u faraxsanahay, waayo labadii muwaadineed ee Soomaali ahayd ayaa runtii midnimo la timid, heshiis la timid, tanaasul la timid, hoo walaal gacale ii cabe ii cun. Farxadda ka dhacda maanta Jabuuti runtii lama koobi karo. Waxaa la yidhi carab walaaleed carabka, may carab walaaleed canka ayuu ku eg yahay, carabkana waa looga bixiyaa. Marka maamada sidaas bay ahayd, haddii aan qalday sorry baa idin leeyahay. Runtii farxad baan caawa wax walba la qaldayaa. I don't know maanta Soomaaliga xataa inuu ii gooyaa laga riyaabaa. Marka aad baa kal iyo laab aan idiin salaamayaa, waayo waddanka Jabuuti oo runtii dhiggeenna ah, oo walaalaha geeska Afrika nala ahaa, oo runtii wax aan ku doorsanayna aan lahayn. Markii ay caro yar ay gashay, runtii caradiina uu maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo afjiray madaxweynaha federaalka. Waxaan leenahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mahadi ha ka gaadho. Marka waxaan leeyahay dadka hadalada hadal dalabka ku hadlay, dadka hadalada siloon ku hadlay, runtii waxaan ii sheegayaa biyo saxabahaaga looga dhergaa, walaalkaana hoo madaxa u dhiibaa ku filan. Marka madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa salaamayaa, waayo qofka bini-aadanka ah markii uu soo caro noqdo uu Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo runtii wuxuu shalay abaal gashtay iyo wanaagii shalay gudo, runtii waxa waaye geesi geesi dhalaan leenahay. Aad iyo aad baan runtii labadooda muwaadin aan ugu mahad celinayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin aan yareysanayni ah, runtii nin Soomaalinimada iyo geeska Afrika heshiis iyo wanaag iyo farxad ka raadiyo waay. Marka dadka laangaabka ee meelaha ka hadla ee dhaha siyaasadii waa saan, war adduunyadu waxa weeye siyaasaddu waxa waaye yoom liki yoom kheyriki waay, ma fahanti? Marka annaga hadda dowladdu waxaan haynaa lig maalin kasta ah, maalin kastaba asagaa iska leh, ma fahanti? Jokerka annagaa iska leh maalin kastaba, waayo geesigaaga siyaasigaagi akhlaaqiyan dhisan, maskixiyan dhisan, Soomaalinimo dhisan, runtii waxa waaye ninku gaari kara malaha. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay guushii waa hantisay, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Runtii waxaan rabaa caawa, runtii waxaan idiin sheegayaa waa wiigii farxadaha isdaba joogayay. Ya waa ujeedeen shalayto wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Master Kayre wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, runtii gacmaha lays haystaa. Waa aragteen sharafti liido, maxaa ku cad, maxaa ku madow? Hadduu ninkaas maanta malaaygeeni liido laga soo saaray oo sidaa loo buuxo oo lagu cabi ka waran, ya malaaygii hadduu meesha ku cuna ka waran. Marka waxaan leenahay dee sharaftaas iyo karaamadaas ayuu waddankii gaaray. Muqdisho waa nabad, ninkii ku noolaanayay Muqdisho nabad ma aha. Maanta loo sare istaagay Muqdisho isbedbedelka, wada socodka siyaasadda, ilaalinta Muqdisho, ya dalka xasilintiisa oo ujeedaan. Marka waxaan rabaa caawa, ma garanayo meelaan idinkaga bilaabo. Waxa waaye wiigii hal mar baan soo galaa, wiigii farxaddaa lagu wada jiraa, wiigii farxaddaa lagu wada jiraa. Waa idin soo qabanayaa, qaar badan oo telefoonka iigu jirana waa la hadlayaa. Caawa, waxaan idin leeyahay waa wiigii farxadda. I love you guys, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Waad og tihiin dhaqaalaha inuu kab yacni
إن قديقي دقالها كوب إنت يا أود أود على سمين إنه ما أنت دلك كسب بير مدن غير محد هنا يا وكا ويلك على بدر مترى رنتي إلهي دجنانت إلهي أخلقه إلهي يعني أسجد نبوة وحواي ورشت سعتوه أسجد نبوة وحواي تلوظ سعتوه مستر غير وسلام يا حلا يا غير قوش أديك كل جرتا إلهي كل جرو سومالي ودن وحالنا ما أنت قوش ونسو هيتي سومالي ودن وحالنا ما أنت قوش ونسو هيتي يعني كبع نقالها ودنك you know هدي لو هلي نمن ما موسى إلالية إرادية رنتي وحالنا هاي وحيالة بدن بودل كيني رنتي سومري وحيالة بدن بودل كيني كنا لونا يا وحا رنتي سلامة يا ولا لها رنتي أنا سومالي أنا سومالي وسلامة يا عبد الله وكو سلامة يا ولالكي محمد وكو سلامة يا محمد كلا وكو سلامة يا أوه وحن كلو سلامة يا وحن كلو سلامة يا حسن وكو سلامة يا ولالكي قعلي سولو ونقولي ولالكي قعلي يو سعودي ما شاء الله قبل ناس مركا أركي إن أسري استاغ واجع الله هاي لما أنتي وإذن وذ السلام يا حمدي وكو سلام يا أذيك أنا سيدا سوكل محمد سيدا سوكل لما أنتي وإذن سلام يا آتي أدبان إذن سلام يا كل إيلاب قلبي قد إيجا ديجان تين سود وادا إن لي فانولي فركة مقدنا عاوة وحا إن لي يا هاي gabasho wa ku salaamaya adigana kal iyo laaban ku salaamaya dhamaantii waa idin wada salaamaya xamdi waa salaamaya suudi waa salaamaya ma sha Allah xamdi kala waa salaamaya dhamaan gabdhahayga Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya kal iyo laaban idin ku salaamaya waa u jeedin kobci Soomaaliya maanta in qubara loo yeeray oo runtii qubaradaas ay dajinayso maanta Soomaaliya horumarkii iyo meesha aan ka gaari karno يا سلام يعني رنتي سومالي نيمو مانتا وحان غارنا دبقدي اوغو سريسي يعني ويغي فرحدا ان سو او ماغ عدري في ويغي فرحدا لدها وايو ددكو وخي كفايديستان قرح يا ديواتي كفايديستان لكن هدي دلكي حاسيلوني يا هدو سومرو مخال لها ايشا كوبا سياسه كوبا مخال لها ايشا ان دلكا يعني وحيا على بدن إله إلا هو حمد يا الله لنا وحيا على بدن أو شرفت الصومالية درنتي مال بدن أنكو حم بارسنا لنا وكذلك وإسرائي نمو حاهلنا أقويها أو سياسي أو ما شاء الله أو وحوي فانو لفرك ما قدنا حكلا إدين شيء يا ماشى وح الله نقضي كتابك جامعها الله نقضي حديثي ذي نبي جينا صلاة الله عليك بالله نقضي you can believe san tadbiye toban ka degmo sidina umar ya in uruntii agoonta gabadha garoobka ah ee dadka faqraaga ah sida hantida loo siin jiray sida raashinka loo siin jiray sida runtii lacagaha loo siin jiray sida xagal iidka loo siin jiray hadii ay dalkeena ka fulato ka waran maanta dalkeena waxa soo kacay niman ilaahay noo saqaray runtii niman ka saasantooda waxa miidiyaha isoo galiye oo allay leh waa la dhacnay inaan afkayga ku dhaho mudan yihiin way ya ilaah baan kugu dhaarshay maanta bal afrika intaad wareegtid meelaha aad socotid bal waxa i tustaa wadan sida maanta soomaaliya sidaan nahay wadan isku gargaaray bal ii soo baro bal ii soo eeg wadan xataa carabahaysan ka dhicin inkastoo jaamacad qeeriya meel la dhihi jiray oo agoonta oo waxyaalo badan iyo raashin in lagu siin jiray ee jiri jirtay laakiin you can believe maanta Soomaaliya ya Mr. Yiriso muxuu ku talaabsaday mudane qeyre waa maxay hal gaadan cusub oo runtii siyaasadii maanta dalka lagu soo hoggaamiyay waa maxay
محمد عبد الله فرماجو ومحي أرمها مانتا قيراتك دل كيني هدي أتكيرين لغو قادنا إن أذير محان لو هاري مركا نبدو نقعانتا يلغو لليا ولا يلقعانتا لغو لليا نبدو نبدو واقعانتا ينا واسوكيها نقول حجرين ليبا يقعانتا صفر يسول اسكاقا قادنا مانتا صومالي وحيكوت اللابستي ميلان عادي أهين يا ميلان هذه هاي اللي كنت لابست يا تضبيه تبانك الدقمة والله العظيم تركوبة لغسو السمية ويلا الأقون يهان يا وحي قاتين وحي حافظ الدقن وحي والد كود دنتي وحي رجاء أقون إيو هو يضو دمتي وحي أبوهو دنتي وحي قروب صاحب ليس ليلة لغوض قرب يا إنجليزكم هو حكو بحياة كبحيا هو يدا سينجل مادر تكبحيا يا قرب كيا هاد حمر لو كبحينا وا سينجل مادر كليت وا هويه دي كليت وح كرسنيس مركا ولا ليال فرحدنا وا ان كنتي دولتينا دهنا حيا كلها وا ان دهنا شرفت دولتها اسكله شرفت نيمانكا سياسيين تنو جيرتا اسكله مركا غعنتي وحا ليلي ولالكا سريسو وح قبطه اما وناغي اي قبطه ثانك يو ان دهدت وا وما هتنتها وين الدهدار يا ما أنت صومالي وأجدة يا نك ديدا يا بهديدة وأجدة ما أنت أتكلم نادلك قبل لعمة حكروا ماشان إيه وقرن ما شاء الله هدي كبعي كبعي نقالها لبحي أوكي هدي تدبي تبانك الدجموت لسبحي جود الله حرسالة تدبي تبانك الدجموت laga keenay xogti la soo aruuriyay tii agoon ah tii raji agoon ah tii garoob ah tii curiyaan ah ma sha Allah waa la soo aruuriyay marka waxa waaye fadliga ilaahay bay ummadii Soomaaliyeed isku gargaartay yani dabcan dawladdu markay la timaado qeyr iyo wanaag iyo wax tarmo runtii wax ilaahay lagu mahadiyaan haysana maanta waxa weeye wax ilaahay lagu mahadiyaan haysana waxa kala runtii caawada aan ku faanaya caaw inaan faano ee gar ii tahay ya laba gabdhood oo Soomaaliyeed ya ayaa maanta dalki loo magacaabay ya gabadh loo magacaabo madaxtooyada ya hal waxay kala yihiin Aamina Saciid Diiri يا يا سعيدة أحمد كذي يا سلام حوي وآمنه وقبر وحبرتي دكتور آمنة لها رنتي آمنة رنتي وقبر وحبرتي مدح تويدا أو حلاقة دقي أقاسمها مدح تويدا رنتي وحل أي كسوة بحكرته وأقونيها قبر سوى مالياد runtii waa inaan ku faanaa gabadheena Soomaaliyeed wax qabadkeeda runtii in madaxtooyada ay beetal amaan qareyso waa belief greenina waayo gabdhaha waxay jecel yihiin wanaaga gabdhaha waxay jecel yihiin wax walba inay guntiga u xirtaan marka gabar Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada looga dhigay maasha Allah maasha Allah xilal waxaan qaadanay runti aad u xog badan ya dulku hooyaa la yiri I believe gabadhaas inay wadnaheeda iyo qalbigeeda inuu ku jiro wadanka inay horumarinayso waxa kaloo runti aan iloobi karin caawa nimanka kaloo madaxda ah waxa weeye dibaan u dhigaya waayo labada gabdhood oo meesha ku jirta waa inaan horta magacooda kor u soo qaadaa waxa kaloo meesha ku jirta حكولو ماشي كجرت سعيدة أحمد سعيدة واتوما سعيدة استانت هذا مكوسية سعيدة سيدة يتهم كوت الماما سعيدة وقبر سوماليات ورنتي قبلها سوماليات ولن إلان ديرو النقطة ويو سعيدة أيضا يورب جوكتا يمالها جوكتا قربها جوكتا وعصير كيدو قدودا نفت هذا وعبيسو oo meesheeda ku oo maxan lahaa ii sheeg meesheeda ku nasan ayay waxay Saciido isla hadashay ee istiri war heede
dalka ayaad ku haleynaysaa. Waa gabar geesiyad ah, maasha allah, waa gabar geesiyad ah. Annagana waa ku wada xignaa, ma fahanti? Annagana waa ku wada xignaa. Siciida marka maxay nafteeda ka dhaadhicisay? Ya yes you can ay dhahday. Ya waa samayn kartaa, ciidan waa noqon kartaa, darajo waa qaadan kartaa, dalkana waa xasilin kartaa. Ya maanta taliya ku-xigeenka booliiska runtii waa darajo awid afrika ma soo marina umalaynaya. Ya waa rikoor cusub, waa arin cusub oo mucjiso ah, waa arin cusub. Ya madaxda soomaaliyeed oo dalkeenna oo maanta aad arkaysaan, haddii ay siciido maanta ay ka soo baxday hoosha, ya ee garaadada maanta ee dalkeeda ay dhahday allah ilaahay inaan banaanka casiir ku cabo, waxaa ii qurux badan inaan xaawataakada qarniga inaan noqdo. Marka waxa weeye gabdhihii soomaaliyeed heybad iyo sharaf iyo qurux bay la soo laabteen. Ya maanta booliiska waa ka dhammaatay gacmo gacmayn, waa ka dhammaatay. Ya dal sidiisaba wadamada shisheeye aynu joogno waxaa badbaadiya booliiska. Ilmo adeerayaal, dalkeenni waa kobcay, dalkeenni maasha allah siyaasiin waxaa noo soo baxay, ilaahay ha noo karaameeyo, waxaa noo soo baxay siyaasiin aan u malaynaynin runtii siday ku socdaan. Waxa waaye wanaagga, sharafta, qadirinta, waxa waaye allahay baarik baan leenahay. Qeyrihii farmaajo waxaan leenahay lak baarik, allahay baarik baan leenahay. Waayo waxay sameeyeen rikoor hore loo dhigin bay dhigeen. Yacni taliyaha booliiska ku-xigeenkiisa maanta gabar soomaaliyeed ah, madaxtooyadana inay gabar soomaaliyeed noqoto, war heedhe war ragga waa noo hiiliyeene aan u hiilino. Ya bi waa cabdinuuro, ragga waa noo hiiliyeene madaxda maanta jirta waa noo hiiliyeene, waa dee waa fadhiga waa inaan ka kacaa. Aniga kulley waxyaroo maxaa lahaa ii sheeg meeshaan wixii ka dambeeyo. Waxaan u malaynayaa inaan goonadii kaakiga ahayd yaa ii dharkii booliiska inaan tasho. Wallaahi maanta farxadda aan maanta aan qabo ma umalayn kartid. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay soo dhowow, soo dhowow, aada baan kuu salaamayaa. Cabdi Osman brada, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baan kuu salaamayaa kal iyo laa brada, soo dhowow, soo dhowow, iga raalli ahaada because maanta waa jalbaysanahay. Ya maanta waa jalbaysanahay, waxaan ku jalbaysanahay. Ya ya beer daajiso xataa caawad waa iigu jirtaa, beer daajiso kal iyo laab baan kuu salaamay. Maasha allah cumar cabdi soo dhowow walaalkay, maasha allah ragga meesha iigu jira. Cabdi xasan soo dhowow brada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hibaaq Nuur soo dhowow, sista Hibaaq soo dhowow, saaxib soo dhowow, kal iyo laab baan idiin salaamayaa. Maasha allah caawada waa kala batay, waa kala batay. Gabar soomaaliyeed oo booliiska ku-xigeenkiisa, taliyaha booliiska ku-xigeenkiisa laga dhigay, ya waa kaas. Annagu gabdho haddaan nahay waddanka markasta waa u heelanahay, dalkeennu waa jecelnahay, dhulka hooyaa la yiri, waa inaan dhulka u hiilinaa. Marka insha allah waxaan kaloo runtii aan la hadlayaa walaalaha aadka qaaliga u ah oo aan salaamayaa inta meesha iigu jirto. Runtii kal iyo laabbaan idiin salaamayaa. Caawa sheekada waa badan tahay, karbaashi badan way iska jiraan. Ya anigu karbaashkayga waxa waaye geesgees uu u socdaa. Waxa waaye karbaashkayga waxa waaye karbaash soomaalinimo waaye. Karbaashkayga karbaash lagu caafimaadanayo waaye. Karbaashkayga waa karbaash gubanimo waaye. Karbaashkayga waa garbaash saaxiibtinimo waaye. Karbaashkayga waa garbaash gubanimo waaye. Marka insha allah waa idin salaamayaa. Soo dhowaada idin leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab baan idiin soo dhoweynayaa. Caawa karbaashka ugu weynaa caawan soo dhigayaa. Waayo waxa waaye sheeko sheeko iyo waxay barteen, maxaa lahaa ii sheeg ku xaaqay barteen. Marka
إن شاء الله ماشان وحكو جرا رنتي دات سوماليات وعاول لنقدك إيقو جري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وادا ولا لا يكل إيلا بعدين سلام يا سلام عليكم. هاي سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي محل دتك كل جوج بوت هكا قالان كسع ولا الكي سولو سيدي هو اركتا عاوى يا ويغان وناقا سيدي قد قدونتو اذا اسكي قد انكو ابديت انكو قصمايو محمد عبد الله فرماجو ايو محل هاي شيك وزي محل مدحوين جبوتي عمر قيلي اسماعيل عمر قيلي اورنتي وضع هذا مرحبين ولالكي ولالكي كدا عذي سوى ركتا كسعو سلام الله هي سلام دمان ومدى صومالي بلو بي جوغان ادي ياد دان انت اسكسو قدو قلت مدحوينا صومالي مركو روا مدحوينا مركا لبوان نوان ها ولا ريال ولا دتك كل جوج موت كجلا لي بليز دتك كل جوج موت كجلا أما كفقو هاي ها كسعو كسعو هاد يا رضو ما سنت هاي وعم كوش عرفت وما دسوا ماريا هاي وعم ملايا جبوتي سوماليا البدر اللوكل تجمع معها صح وعدد ولا راح هاي وحي سكويهين إلهي ما أتكالي هل دلي هاي سوماري هي جبوتي تاريخ بدنا يترى سومارين سوماري بري وهي لسي جبوتي حتى ما رنت واحد مركي في المدى قادة هي سي داقة سودو وكل يلاب ولا شيء هاي أيان سودو وكل يلاب هاي وعدد أدياد وحاوي سودو وعلوة هاي هاي وانا تابير سنة يعني مدحوينا سوماري هنا وحكا سبب هاي ولا لا قبلها كل جوج دتك كل جوج قلال ودول خلي موت كان قال ده كسي كذا ده كسي كذا ده كفو قال يا اخي عيب واي كفو قال هاي هاي وانا دد ولا لا اولي قلنا عدو من نقول هذا هاي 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 ودكتور ماري اسكو عدو اسكو نقدا هاي سومالي دي كلنا ايا ايغا لفتود وها وا اسرا اي سومالي وا ميدوري هاي سومالي وا اسرا اري جيس افريكا وها وا اسبدل بدنا كجدا دنا وطن كاي سومالي هذا فرحان باي هاي بدا حول وناغتن او وها وا وح قبد لي او هو كرا الهي نو سو ساري ما شاء الله هاي عاد بانكو سلام يا كورن صومالي اوتكيرين كابلا مي غابت صومالي او تليها بوليس كا ملحتوي او غابت صومالي اللوحي ساري عاو شرفتني قيمين مو مولينكرتي صومالي غابي صومالي عاو مالول بيتشوغان وحدونا يا عاو غابلا صومالي اني امبالي الدران هاي كوسعو هاي آديات هاي هاي مركتاسي وحا واي جبدا سوماليا
xubnimadii iyo sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen aad iyo aad ayaan waxaa weeyaan uga hambaliyeyha. Waan u mahadsanahay shaqada ay hayaan iyo shaqada ay u dhiibay. Ma soo dhawo walaalkay. Waxaan weeyaan dalka waxaa weeyaan u qabanayaa ayna u qabteen ayna u qaban doonaan weliba marka. Leyla soo dhawo walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Libaan soo dhawo. Aad iyo aad see u aragtaa otokeerinka Soomaaliya ka bilaabmay. Liibaan yare kal iyo laab soo dhawow, Maxamed soo dhawow, haye. Abniga waa hagaagay, aniga meeshaasaan kugu joojinayaa. Abniga waa hagaagay, mar haddii gabadh Soomaaliyeed oo taliya ku-xigeenka laga dhigay, ma fahanti? Haye, soo gabagabay, soo gabagabay, haye. insha allah insha allah qofka ku xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, awa qofka muu hadlo, war qofka ku xigo. Halo, assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Haye, ku soco walaashay, haye. Aad iyo aad madaxweynaha booqashadiisii in Muqdisho runtii gabar Soomaaliyeed taliye ku-xigeenkii laga dhigay, gabar Soomaaliyeed in madaxtooyada loo dhiibay. Haye, ku soco. Caawa, aad baan u faraxsannahay. Gabdhii Soomaaliyeed shaqayntoodii baa soo noqotay. Viva nabadii nolol, kaali saas waay, kaali Cali, viva nabadii nolol, haye. Suldaan Cali soo dhawow. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabduqaadir Suleymaan soo dhawow walaalkay, kal iyo laab. Hay. Marka taas waa xagga hay-ad booqashada madaxweynaha. Waxaa soo raaca gabadha Soomaaliyeed laga dhigay taliye ku-xigeenka booliska. Maasha allah, Saciida Axmed kadiye, maasha allah, yaa gabdhahan koray usocdaan, koray usocdaan iyagana. Maasha allah, waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed sida hore oo uga dhawaajiyey walaalka hore hadlayay. Barashuutkan buu kusoo degi jirnay wa aaway, ina khamiis mabuut, ina khamiis iyo Faadumo khamiis iyo gabdho badanaa ku degi jiray. Maasha allah, haye. Aad iyo aad. waxaa ku daraysaa kubaca dhaqaalaha
oo loo bixiyey maxay aheeto dhaqaalihii oo loo bixiyey guddi maxaa lahaa ii sheeg quburaa ma fahant dhaqaalaha dalka oo loo xulay guddi runtii aad meelo badan tale badan waxyaalo badan wadamo badan oo runtii sideenna oo naga hooseeyo oo runtii talayaal bixiyeen ma fahant maasha allah tabaarak allah waa maalin walba hadda waxa waaye wishaas waa midaa filanaynay oo ka filanaynay nabad iyo nolol maasha allah tabaarak allah ilaahay maasha allah wisha ahalaysiyo annagana duca iyo garab istaag ma waa tarkis maasha allah thank you buu hele u tahay waayo qofka madaxda ah markuu wax qabto thank you markaa dhahdid waxay u tahay firfircooni iyo inuu kasii maxaa lahaa ii sheeg markaa taasaan rabnaa shicibka inaan isbarno dadka soomaaliyeed xataa waxaa jirta walaasheedii macaan adaa ku haysatada xataa waxaa jirta 17 degmood hadda waxaa ka bilaabmay gobolladana way u gudbi doonaan hadda reedna waxaa ka bilaabatay sunnadii sayidina cumar ma fahmino diinteenna islaamka inaan dib ugu noqonay waayo gabadha garoobka ah gabadha ilmaha ka dhintay odaga ka dhintay gabadha asaayada sida gabadh ilmaha rajadii agoonta ah intaba dowladdaa kafaalo qaadatay marka otokeerin dalkaaga ku qaado waaye ma fahant maasha allah maasha allah dowladdeenna waa ammaanaynaa sidaasaan kuu salaamayaa haye soo gabagabay maxaa kaloo ku darsanaysaa walaashay wallaahi wax kaloo hadda oo mataqaanaa hadda xasuusanahay hadda ma jiraan laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonimaan leeyahay ummadda soomaaliyeed alla garab istaago dowladda ha ahaana mataqaanaa hasuusna aadan waaye hadii wax ka qaldamaanaha loo soco sababtoo ah middaan maanta jirtaa wallaahi waa midii oo ummadda soomaaliyeed uka wada xiri lahaayeen marka waxaan leeyahay inta laga tago qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo reer hebel iyo gobol gobol iyo degmo degmo layska dhaafo dowladda garabkeeda intay la istaago aan wax isla qabsano adhihi lahay ummadda soomaaliyeed dhammaantood aad iyo aad cabdi xuseen soo dhawow walaalkay soo dhawow aad baan kuu salaamayaa aad baan kuu salaamayaa aad iyo aad aad iyo aad leenka yaa ku xigo marka okay dhammaantiin waa idinwada salaamayaa insha allah meeshaasaan idinku afjaray assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waa daminayaa telefoonka asalaamu calaykum hay waxaan rabaa in aan runtii aan ka hadalno walaalaha soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa kal iyo laab baan idinku salaamayaa waxaan idin leeyahay waxqabadka waxqabadka dowladda waxaan kaloo runtii taliyihii abanduulihii dalka soomaaliyeed indha qarshe runtii aad baan usoo dhaweynayaa waa salaamayaa waxaan runtii kaloo aan aad u salaamayaa oo aan runtii dowladda aan leeyahay way u fiirsatay runtii qofka waxaa lagu qiimeeyaa markii aad nabad sugidda aad u magacaabaysid ama jago ka mid ah markaa u magacaabaysid waxaa horta loo qaataa qof afgaaban qofku waa inuu afgaaban yahay qofku waa inuu qof miidiyaha aan laga aqoonin inuu yahay qofka waa inuu yahay qof aqoonta iyo dadnimada iyo runtii waxyaalo badan inuu xambaarsan yahay marka runtii waxaan aada usoo dhaweynayaa jagada loo magacaabay Fahad Yaasiin waxaan leeyahay Fahad Yaasiin runtii dowladda waa dowlad
dowlad aqooneed waay, waa dowlad runtii aqoonteeda meesheeda ah, waayo habka ay usoo xushay, habka oo runtii ay u fadhiisatay, habka ay uga fikirtay, habka ay istiriibal dalkii maanta maxaad ku badbaadin kartaa. Waxa weeye Fahad Yaasiin waa nin nabad sugidda runtii istaahilo, mudnaana hasha meeshay mudneed bay martay. Waxaan kaloo runtii hambalyo u dirayaa guddoomiye yariisow oo runtii sida kal iyo laab aan u salaamayo. Mudane yariisow wuxuu furay jidad dhismo waxyaalo aan inaba caadi aan ahayn. Mr. Yariisow waxaan leenahay markiisa hore wuxuu ahaa nin yaqaana sida loo shaqaysto. Yariisow markiisa hore wuxuu ahaa nin garanaya sida loo shaqaysto. Qofka hadduu uu xoog maal yahay, qofka hadduu yahay shaqa maal, Bilhaaji soo dhawow walaalkay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dhibaatada jirta waxa waaye nin meeshaan wuxuu isku soo qortay duruufta, isku soo qortay. Marka adi magac Soomaaliya raadine, yaqee fadlan magacyadiina magac Soomaaliyeed ka dhigta, Cabdi ka dhigta, Cabdifataax ka dhigta, Cabdalla ka dhigta, Caaisha ka dhigta, yacni magac Soomaaliyeed sameeya. Marka duruufaa lagu leeyahay, marka Ilaahay duruufta ha kaa bixiyo. Aad baan kuu salaamayaa walaalkay, duruufaa Sheekh Xuseen, aad baan kuu salaamaya ani Sheekh Xuseen inaan ku dhaawaay. Marka kal iyo laab baa idiin salaamayaa walaalaha meesha igu jiro dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab. Kef Xasan soo dhow, kef, kef, kef xaawo, miya xaawo, kef aa arki jiray, kef xaawo. Okay, ayaan soo dhowow Eedo, soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab baa idiin salaamaya. Marka sideedaba waxaa qofka lagu xushaa aqoon, waxaa lagu xushaa afgaabin, waxaa lagu xushaa inuu yahay qof intelligenta oo maskaxiyan akhlaaqiyan dhisan. Marka Fahad Yaasiin runtii booskaas wuu istaahilaa. Soomaaliya waa ka dhamaata. Marka ciidankii wanaagaasuu samaynayaa, gabdhihii waa kaas taliyi ku-xigeenka booliiska laga dhigay gabar Soomaaliyeed. Runtii aad baan u hambalyeynayaa, sharafta iyo qadarinta aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaa kaloo runtii aad u sharfayaa Mudane Yariisow. Mudane Yariisow waxaan ku leeyahay Allah ha kula jiro wanaaga badan iyo jidadka la dhigay iyo kheyrka la dhigay, mafahmino. Waxaa kaloo aan salaamayaa Mr. Khayre, maasha Allah tabaarakallah. Khayre programkiisii waa soo dejiyey, quburu u yeeray maalgelinta dalka, yacni maasha Allah, maskax fresh, aqoon cusub, waxyaalo badan ayuu nagu soo biirshay. Marka qofka dhalinyarada sidaa u dadaalaya waxaa leedahay thank you in la dhaha waay, waayo qofkaaga madaxda haddaa thank you dhahdid waxa waaye sharafaa runtii. Asagana waxaa siisay, wuxuu mudnaabaad ku magacaawday. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaali ah, qiimaha iyo Soomaalinimada iyo sharafta ha la fiiriyo. Sharafta waxay ku jirtaa in lays xushmeeyo, sharafta waxay ku jirtaa in lays qadriyo. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan usoo kef xaawo, kef xaawo ku salaamayaa. Haye haye, soo dhawow, soo dhawow. Marka Maxamed adigana ku soo dhameynaya walaalkay. Shukri adigana soo dhawow, kal iyo laab. Cumar soo dhawow, Axmed soo dhawow. Aad baan idin wada salaamayaa dadka aan jeclahaa tihiin. I love you guys, waayo dadka meesha ii soo galo waa dad very quality ah, nabad iyo nolol ah, waxay jecel yihiin taageero waay. Aad baan idin salaamayaa, sharaf iyo cis iigu noolaadan kuleh, qalbiga idinka salaamayaa. Waxaan runtii la rabaa dalka siduu uu maanta ku socdo waa dal dhaqaalaha haddii laga dhiso oo ku deysay Soomaaliya, mafahmino.
مدن فرماجو محو سوا حسليي ولا لهن جبوتي عرا ولال كذا عرا ولال يدا لها عرا دا ولالك أم عرا دا ولالك عموه قلايا ليري عرب كروا اللوغة بحيا مركا وما ماه سوماليت رنتي آد بان أسلامي آد بان رنتي أسلامي دادكو بنا آدك وحباك لقاري كرا وحوا إسقونسي وإيمان كرا تهم وإيمان كرا مركا مدحوينها جبوتي أسجنا نجيس وحالين نهاي جساك الله وقير مدحوينه شرف اسم ذوي أسجى مرودي سأني I like it وجعلها وسلام يا مرود كواد مرود سين بن أيضا وسلام يا حلا يا مروين كشقينا حتى نفت الكود وناجة يشرفت يقيمها نينك مركو مرو وناكسن أو رنتي هيكل كان نينك وحاليري موق يمشى تاجن حواي قبل سو مالي ذا كذب بيسو سو سو هجاجيسي مركا أقانت يمسكح ذي يفكرك والله وطا ومدحويني نوانين أقويها أنا وحبرتي لكن حدنا حدي قرب كل قبانين يا أو أن قرب كل قبانين يعني قري مؤد مايو مركا مدحوينا جيبوتي مروا قد رح قد أيضا ساسو كله و و وقبر آد آد رنتي سياسة مدكو جرتي أخلاقيا لسان ومروا أد وشرف بدن قدر حيد ومروين كا إن لغو ضيضة ومروا ذا إن لغو ضيضة وشرفت مضلة وليو مروا ستايل أهواي مركا أد بان سلامة يا قدر حيد مضلة محلا مروا سينب أيضا ساسو كله رنتي ما شاء الله قبرنا يا وحديدة يا مدامة تاغيرا أهي وحديدة يا قروح ذا قبلها سوماليا ذا نديه لها سينب مركا إن شاء الله قف كستو سومالي أهم حان لها قبلها سومالية هلوغو ديدو رنتي سعيدة إيو آمنة هلوغو ديدو وإنا ودن كيني وقنتتا وإنا ودن كيني رنتي لحد أحيرتا وإنا ودن كيني إنا كشقين كرتا آمسان تاي أدبان إذين سلامة يا كل إلا بايدكو سلامة يا عاو ساعدا وحان قلا يا كرباش كان قلا يا وحان روا إنا كرباشو أوضيقاس وحان ماان تكسو ييري والله وحال يري تضوات جير تلك رنتي استاهلا يا إلا قذان قذيو تضوات جير تلك رنتي استاهلا إلا قذان قذيو ما فهمت وحال أركي إني سقو معارضك يقف كستو شيطان إنو محل هاي إيشي ماشي كسو هرقف هاي دادك رنتي صوماليات وحان كعود سنة يا تلمان كدغان ايا اوضاقاس كو تلماما ايا رير وحا اذن الله يوا قلدن تيهين اوضاقاس ريرنا ممتلو وحو ممتلنا ماري رير كيسا كدعوون ايو صومالي با كدعوون ايسو جيرانا كدعوون ايسو انتو او حكوما كدعوون ايسو مركا نين اقون لي ماها نين اللاك عبسدا ماها وانين تضباتين جير تلك وريكتو او إلا قدا قدي اوباهم واي فاهمينو تضباتين جل تلك وريرسن وإلا قذان قذيه أباهم واي مركا إن شاء الله كل وقت كي سواء لماضي قبل كي سواء لعي ما فهمتي وأضي ولقيس بأتاقن با ربش إيمان حما يطلع حما نجس نما أتاقن واي يا لكن أنا وحان ليه لها شرفتاس إي قيمهاس يا وحبايا لقد لقيني يا أني وحندي لها مانتا تستور كأن قبي قرال كأمركو نور لما إن ما أدري يا وح إيمان إسا قدومي قبل إن لغو ما قعو وايو مدحوينها لراسي مي كرسي أو محلها لوسو قادي بلجيم ما يلاها ديارة ده لوسو ساراي أيا سلوال كيسي شاتي كيسي كسيباي وايو ميلو سلموت نين وحقينا يا وحواي تستور كأن أمان تنور إسنين واي أذا كان هذا مدوب أهل النهاية أحمد إسلام عيد هان إسلامنا وأحمد كأوجو مفهمت حال ربع قفكة مركو عمري هاي يا عمري مركو هاي إنه أمد الصوماليات كحشود إنه كحشود لأن يرد الصوماليات الله أكبر الله أكبر لأن يرد قبل كبنادرنا كل يلا بوجود عيني يا شرف يقدرنا ودعينا يا مدن قيرة أكسر لقنا يا مدن قيرة محب الله قاضي
سند سند كيس كم بو شرعيي سند كان 1000 بو شرعيي قوالدنا ولا شرعيينا يا بركة إله بنكو قدر شيء ويل أن يرى أو قيرة أو وناكسن با ما أنت رزيل وزيار نوع مدح وين الدعاء قبا نوع أو نبضون أهبا نوجو يا بركة مريم ولا شيء وكسلام يا سودو بركة وحواي odagaas maanta wax ka soo yeero waa u jeedeen ya wax bina aadan iyo soomaali iyo wanaag lagu tilmaami kara ma laha waa oday aan dishibliin ah waa oday aan sharaf lahayn waayo waxaan saas ugu dhiirinaya waxa waaye maanta dalkeenna meesha uu joogo soomaalinimadeenni meesha ay joogto maanta madaxweyneheenni waa markii labaad uu u magacaabo waayo حق عيدن كحق ملها وإن دولة فدرال كا أسوأ ما قعدوا مركا حوي أضجاس وأضي إلهي نقص جربة لكن أضجاس حن الله كبر يا تضوات جر إلا قذان قذي أباهم واي واي مركا تضوات جر عمرك أنت أكو جارتي oo ilaahay ku boqorin oo ilaahay karaamo ku saarin sida asagoo kaluu noqonaya because waa dhigyacab waay ya waa dhigyacab marka waxaan ilaahay ka baryayaa in la soo gaa in la soo gabagabeeyo maxaa la dastuurkeeni dastuurkeeni maalinta la soo gabagabeeyana wallahi inuusan madaxweyne loogu yeerayn waxaa loogu yeerayaa gudoomiye goboleed ya barasaab waa in la dhahaa nin kastaba barasaabka galmudug barasaabka jubbaland barasaabka maxaa lahaa galmudug barasaabka budland barasaabka koonfur barasaabka maxaa lahaa ii sheeg hirshabeelle waayo maba istaahilaanba waayo ciidanka waxaa loogu talagalay inuu ciidanka maanta inuu soo xulo maxamed cabdullaahi farmaajo waa laga xishooday waa laga xishooday taliya dhan inta loo soo diri wuxuu yiri cagta saar markaasuu mucaawo dhan ku celcelinaya ku hadalkiisa waa buu ku lablaboonaysaaba odayga odayga oday islaan ah ma aha hebel islaana lama dhihi karo ma fahmino oday anshixiisi iyo sharaftiisi dhumiyo waaye marka 70 jir in la qadaan qadiyo u baahan waaye marka dhalinyarada soomaaliyeed oo runtii ka qayb gashay waa runta maryan gudoomiye goboleed in la dhaha waaye gudoomiye goboleed waaye laakiin barasaabba waayeba yaa gudoomiye goboleed in la dhaha waaye xaawa keef xaawa oo ku salaamaya cigaal adigana saasoo kale kal iyo laab marka waxa waaye runtii maanta soomaaliya cirkan galnay waa ujeedaan qaab dhismeedka maanta dalkeenna waa ujeedaa maanta geeska afrika maslaxad baan ka samaynay maanta dhinac walba dowladeenna borosiis way ku guulaysatay marka ummadda soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan marka maryane waxaa la gaaray xilligii aan soomaaliya tegi lahayn oo ciidan qaadan lahayn maanta you can believe sida u faraxsanahay siciida iga maseersiisay ya siciido intay soomaaliya tagtay qaqawowgan iyo barafkan intay ka tagtay soomaaliya intay tagtay bay garaada maanta qaadato madax ka noqotay ma fahmino maysan dhihin wasiiraan raba maysan dhihi kanaan raba kanaan dhaa waryaaqeeyo gabdhaha soomaaliyeed aaday maxaa dhaha gabdhaha soomaaliyeed aadan annaga maxaa dhaha wadaniyiin u nahay aadan waxaan u nahay maxaa dhaha ii sheeg iimaankeenaan qabnaa bal waakaas gabadhaa soomaaliyeed ilaahay baa maanta jagadaas na siiyey qow gabar kastoo soomaaliyeed maanta siciide waa inay u ekaataa gabar kastoo soomaaliyeed maanta waa inay siciide u ekaataa taliyaha booliiska ku-xigeenkiisay noqota maanta gabar kasta oo soomaaliyeed ya maanta siciide waa inaan u ekaanaa ma fahanti waa inaan u ekaanaa doctoresse aamina waa inaan u ekaanaa maanta aamina madaxtooyadaa loo dhiibay marka doctoresse aamina ya iyo siciido
in maanta gabar kasto soomaaliyeed ee laabta ee qalbiga ku qabato waay maanta meeshan wax lagu haayo male, waa in dalkii loo noqdaa oo dhismihii dalka la galaa oo aqoonteeda lala tagaa. Ma fahanti? Marka ani xataa beri waxaan fiirinayaa in volunteeri aan isku bari karo ciidanka. Marka qof kastoo soomaaliyeed ha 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 waa inaa barataa karateeyada, hadba wixii kaaga gudboonaato, hadba wixii dalka aad ku difaaci kartid, hadba dalka wixii aad maxal ah isheeg wanaag aad ku samayn kartid. Hibaaq Nuur soo dhawow, Habaryar soo dhawow, maasha allah ku salaamaya, Cabdi soo dhawow. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeena qurba jooga ah, waxaa loo baahan yahay dadka qaran jooga inaan garab istaagno. Aniga qurba joog iyo qaran joogaan dhahaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa la iska rabaa qof kasta oo Soomaali ah, wiil gabar dese mata, wiil gabar oday Habar, waxaa la iska rabaa lacagta ciidanka inaan dhiibanno. Maanta dalkeena waxa nagula cagi jugleynayo waxa weeye waa lacagtaa. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad shaydaan ha iloobay, waa wiigii farxadda, ma fahmino, Ilhaan Cumar ayaan runtii gabadhaa Soomaaliyeed oo magaalada Manaabulis aad baan u hambalyeynayaa, inkastoo aan ka xumahay waqti dambe aan soo xasuustay, laakiin way iigu jirtay taladeeda way ahayd. Laakiin qoraalka un baan ku qoran Ilhaan Cumar, waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay oo guuri aan leenahay Ilhaam Cumar. Waa gabar Soomaaliyeed runtii, meesha ay Soomaali ay ku u istaagtay runtii waa meel runtii qof kastoo Soomaali ah meesha aad ku nooshahay waa inaa akhlaaqiyan sharaf Ilhaan Cumar aa ku dayataa. Yaa ku dayo, ku dayo Ilhaan Cumar, ku dayo. Marka Ilhaan Cumar waa salaamayaa, insha allah guul iyo gobonimaan leenahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dadaashay, waa gabar runtii kursi qurux badan maanta noogu fadhiso. Runtii waxa waaye qofka meel kasto haddii laga dadaalo waa kaas. Maraykanka dadka jooga iyo inkale waxaan idin leeyahay dadaala, meel walba waa inaan ka hadhnaa. Marka Ilhaam Cumar oo guuri usoo qoro qofka walaalka ah, eeg qofka Soomaaliga ah markii wax u ziyaado, waxaway waa lagu farxaa, waa loo hambalyeeyaa. Ma arkin gabadhaas runtii wax badan iyadoo lagu wada jiro Facebook, haddana ma arkin gabadhaas iyadoo loo hambalyeynayo, ma arkin in group yaro oo Manaabulis kasoo galay iyadoo u hambalyeynayo oo oh my god, oh my god ay dhahayeen, wallahi I feeling, ma fahmino. Laakiin dadka ku jira social media waxaan ka codsanayaa gabadha Ilhaam Cumar la dhaho, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar guulo oo runtii aan la gaari karin gaartay. Marka waa in loo hambalyeeyaa. Ilhaan Cumar waxaan leenahay guul iyo gobonimaan leenahay, waxaan leenahay sharafta Allah siiyo Ilhaan Cumar, waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha ku dheereeyo, akhlaaqiyan Ilaahay ha ku dhiso, Ilaahay sharaftaada sharaf ka weyn Ilaahay ha kaa sameeyo. Waayo qof kastoo Soomaali waa inuu dadaalaa. Yes you can waa inaan dhahdaa, yes you can waa inaan dhahdaa. Ilhaan Cumar waxaan ka rabnaa annaga madaxweynihii Maraykanka xataa inay noqoto. Yeah, you never know, maxaa hor istaagaya u diidaya guulahanba haddii gaartay. Marka wiilasha Soomaaliyeed oo Manaabulis jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel Manaabulis, waxa waaye waa faraxsan tihiin oo guuriyaa idin leeyahay garab istaaga. Maanta Soomaaliya, Soomaalida maanta inay isku tashatay waxaa ku arkaysaa Ilhaan Cumar, ku arkaysaa sida Ilhaan Cumar loo garab istaagay, taageerada lixaada le ee heshay ayadana waxaan Ilaahay uga baryayaa tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddaas Manaabulis joogto, tii anfacda Allah ka dhigo, tii Soomaaliya noo anfacdana Allah ka dhigo. Ilhaan Cumar, siyaasadaada ma dooneyno new model oo waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed usoo baxay leader oo waxaa tahay gabar leadership oo waxaa tahay gabdhaha usoo baxay. Marka aad baan kuu salaamayaa, cis iyo karaamaan ku leeyahay Ilhaan, waxaan ku leeyahay nooloo baan ku leeyahay. Gabdhaha markay saas oo kale tallaabada ay qaadaan waa loo maxaa laha isheeg, waa lasoo sharfaa. Runtii waxaan kaloo maanta waxa waaye gabdhihii baa lagu jiraa. Waxaan kaloo runtii aan rabaa in aan gabar Soomaaliyeed oo runtii inay ila daabataan
oo runtii ah gabar mutacalimad ah, aqoonyahan ah, wax baratay. Waxaan rabaa gabal gabadhaan inaa ila dhegaysataan. Waa gabadhii maxaa ladhahaa ii sheeg wasiirka xogeenka qorsheynta weeye. Marka gabadhaan Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa runtii iidana ila hambalyaysaan oo runtii aad dhahdaan hambalyo hambalyo. Waayo qof kasta oo guusha gaara, qof kasta oo wanaaga gaara, runtii waa in loo hambalyeeyaa. Aniga maanta waxaan u hambalyeynayaa gabar Soomaaliyeed oo runtii sharaf iyo cis karaamo agteyda kaleh. Aad baan u salaamayaa. Waa madaxdii maanta dowladdeenna ku jirto. Gabadhaan bal ila dhegaysta sida ay u jawaabayso, sida ay u hadlayso. Aad baan u soo dhaweynayaa. shalay magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray barnaamijka horumarinta dhaqaalaha dalka oo madax kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qayb galeen, taasi oo la doonayo in dhaqaalaha dalkeena markaasi lagu horumariyo. Haddaba xildhibaane Fahd Axmed Cabdi markaasi ah wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda qorsheyntana ay kaalin weyn ka qaadanayso barnaamijkaas, ayaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jirta. kusoo dhawow xildhibaane Fahma, barnaamijka faaqibaadda wararka radio Muqdisho marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa kulankii shalay iyo waxyaabihii markaasi kasoo baxay. bismillaahi raxmaan raxiim. wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, howlaha loo idmaday waxaa kamid a inay horumariso dhaqaalaha. si dhaqaalaha loo horumariyo waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo guddiga dhaqaalaha madax banaan dowladda Soomaaliya ajaanib iskugu jira, taasoo tala naga siinayo dhaqaalaha raggaaroo kasoo wada shaqeeyay iyo haweenka ku jira meesha wadamada dhaqaalahooda dumay sidii loosoo kicin lahaa. marka shalay waxay ahayd daahfurka programkaas, waana marka ugu horreysay oo Soomaaliya ay sameyso madax banaan oo dhaqaalo kala tariya dowladda. waa gartay. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka barnaamijkan marka aad samayseen oo shalay la daahfuray, ahmiyadda Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka u leeyahay bal muxuu noqonayaa xildhibaan Fahma? ahmiyadda uu u yeelanayo dalka Soomaaliya waxa waaye dhaqaalaha, inteen maanta joognaa, inteen gaari karnaa, intee u soconnaa inaan horumarinayo ay ka shaqeynayaan. waa guddi madax banaan